waxaan u hambalyeynaynaa marka koowaad walaalkeen nuruddiin cabdullaahi cilmijoog oo dhallinyaro ah muddana ka soo shaqeeyay kulli saxaafadda ragga dhallinyarada ah oo ka shaqeyn jiray saxaafadda ragga ugu fiican oo kulli inta aniga aan iska naqaanay uu ka mid ahaa waan dhallinyaro oo saaxiibkay ahaa muddana aan maarata wada shaqeynaynay hambal yaa leenahay mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba horta caawada annagu isma lahayn hadalkaad wax ku leedihiin dadkii hadalka loogu talagalaa meesha isugu yimiday annaga hadalboo nooma furayn laakiin haddana haddii lala soo istaajiyey hal iyo labaan leenahay wax yaran ku daraah oo kusii dheeraan maayo maadaama waqtigu uu iska gaaban yahay muddana aan lasoo hadlay saxaafadda danahooda caawada waa ka hadleen tacdiida loo geysta waa ka hadleen laakiin mid kuma dirin oo ayagu kuwa ay geystaan kuma dirin marka marka labada tacdi marka isu fuulay ka u geystay u dhibadeen aaminsana aan ha la wada dhaafo tacdiyada oo ha loo wada jeesto sidii wax loo hagaaji lahay dalalka iyo dadkaba waxaa kaloo jira saxaafadu tacdiga waaba ka hadashay laakiin dad badanoo waxaa jira aan cid u hadlaysana jirin tacadiguna uu laga yaabo inuu ka badan yahay gaaraa saxaafadda marka guud ahaan waxaan isku dayi doonaa insha allaahu inaan wax walba iska bedel aan ka sameyno oo haddii ay kusoo biireen baarlamaanka rag badan oo wasiira ayaa hore uga shaqeynayay oo saxaafadda ah haddana raggan dhalinyarada kusoo biiray haddii loo bego ragga kaleo laga tegey ayagana sanadka dambe soo raaci doona hadii alla yiraahdo ka qayb geli doonaan baarlamaanka midda kale waxayba kaftar haddaan ku daro baarlamaanka mararka qaar oo isugu dooda ama dagaalama saxaafadda banaanka halo baxshaa la yidhaaha oo banaanka nooga bixiya ma la bixinaa marka nuruddiin iyo rag waa saas masuwaasii joogi doonaa raalli ahaa waa yaro kaftar waayo nuruddiin oo ku hambalyeynaa mar koowaad mar labaad mar saddexaad oo mahadsantahay walaalkay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu